waxaan ugu leeyahay hooyada aan jacaylka way diido kale qofka mil rabto kale horumarkayga ma rabto kale saasoo kala jirto waa maqlaan ha aniga haddu kula taagan oo ku ag joogo wiilka i guursaday waalidkan isku keen soo daray sababtoo ninkan biri haddu cidla kaaga dhaqaaqo qofta ku ag fariisana soo haya abaleewa yaan la muuraan oo cooska jiraa la ma fahanta family ana aqaana ba taariikhdaas ku dhacday ilaa haddana reerku waa wadi joon laakiin ma ay kala tagen haddana waqtigii ayagana waqti badan ay soo wada qaateen oo family waa dhisin yahay mana dhisan haddana laxitaa wax dambigu soo gaar laakiin xataa ilmihii meesha ka soo baxo waxaa laga yaabaa ilmi fiicanaysan naqan maadaama guurkii oo waalidka banaali uusan ka ahan dhacay cunug fiican meesha ma laga sugaayo guurkan waxaa la rabaa guur barakaysan oo raal laga wada yahay oo lagu faraxsan yahay inuu noqdo labada dhanba oo hooyadaa ku keentay waxaa ka fiican qof aada isjeclaatay in waas laakiin muhiim sembari dadka waalidka ee kula rabaan dadkaasaa duco iyo banaan ku jira guurka inta badan soo jireenka waa la isticmaalaa guurka qasabka ah laakiin wixii adiga sanadahan dambe loogu toban sideedka ilaa labaatanka labaatan labaatan saddexda aniga aragti ahaan guurka qasabka ah aadan ugu soo horjeedaa mana ku qanacsan bulshada soomaaliyeed aaday horta ayaga qasabka inay wax ay qasbaan aaday u jeceen soomaalida ahaan marka aniga qasabkaas dadka inta badan taageersamiyey negative aan kahay positive ka miyey waayo dadka lamaaniyaasha ayagiina isdoortaan ay wada sheekaystaan waqti ay wada qaataan iska helaan aa miimsan inaan isku qasbi lahay lacal hadday dhacdo in laisku qasbo oo reerkaas xitaa holgurgila u yiraahdo waalidka labadiina ilmo dhalaatiya reerkan dhaq hadday dhahaan wuxuu asagu dhaqma wax natiija asagu keenaya mala everyna dagaalna dagaali buu qalqida waayo dadka masoo wada sheekaysin waqti masoo wada qaadanin jeceyl fara badan laisma soo siinin ninka intaa laga soo qabto qofta intaa laga soo qabto oo lagu wada xiray marka barobil un baa taagnaala maayna wax natiija laga gaaray mala family ana aqaana baa taariikhdaas ku dhacday ilaa haddana reerku waa wadi joon laakiin ma ay kala tegen haddana waqtigii ayagana waqti badan ay soo wada qaateen oo family waa dhisin yahay mana dhisan haddana la xitaa wax dambigu soo gaar laakiin waxaa qurux badan farxad in lagu wada noolaado muhiimka saaso guurka mar walba waalidka inuu raallaka muhiim waa waayo gabadhiisa ama wiilkiisa gabadhaa si waqti ula soo qaatiya inay gabadh murku kasoo dhammaysto waalidkiisa inuu la tashto ay mar walba waqti ay wada qaataan ayadana aad u fiican tahay magaciiga waxaa waaye leyla salaad xuseen wallaahi bilaa waxyaaban badan uu leeyahay saameyn badan uu yeelan karaa marka waalidka hooyo aabuy kusoo koriyeen dhibii kaasoo maray soo maaha marka waxaa fiican waalidka iyo labada ku dhasho waalidkaaga iyo familka inay ogyihiin guurkaaga oo lagu duceeyo iyadoo lagu duceeya guuraaga dhisato saasay ku sharaf badan tahay ku fiican tahay wallaahi bilaa hooyo horta qof aysan maanta kaa fiirin oo aysan iyada naftarkeeda wax dhibaato kuu keenaya ay tahay ma ku siinayso soo maa aabana waa la mid marka hooyo aabu waxay kuu keeneen maanta wax dhib keenaya maa waa daday kuu soo xuleen adig wallaahi taas waxaa waaye mar kasto adiga markii aad qof kale soo heshiiso waxaa u keenay hooyo aabo waxaan ugu leeyahay hooyada aan jacaylka way ii diido kale qofkaa mila rabto kale horumarkayga ma rabto kale saasoo kala jirto waa maqlaani ha aniga haddu kula taagan oo ku ag joogo wiilka i guursaday waalidkan isu keen soo daray ma fahanta marka alxamdulillah wuuna ii barkoob guurkee guur ii barkoobo noqday sababtoo ninkan biri haddu cidla kaaga dhaqaaqo qofta ku ag fariisana soo haya aabaleewa yaan la muuraan oo cooska jiraa lala ma fahanta labada aan luureen waa hooyo aabo ha xumaadaan ha samaadaan ha kuu diidaan ha kuu ogolaadaan way kuu ay xumaada iga leewa dhibaatada laga dhaxlo waa dhowr horta dhibaatooyin badan laga dhaxla guurkaas guur nagaanaya maba naqdo badana waxaa laga yaabaa markii qofka bilal ama maalmo oo joogo in xoogaa buuq iyo khilaaf oo maaragtay bilowdo oo maaragtay oo dagaal iyo fur ku dooni maayo iyo maqashiyo dalaaqada inay meesha imaado xataa ilmihii meesha ka soo baxo waxaa laga yaabaa ilmi fiicanaysan naqan maadaama guurkii oo waalidka banaali uusan ka ahan dhacay cunug fiican meesha ma laga sugaayo guurkan waxaa rabaa guur barakaysan oo raal laga wada yahay oo lagu faraxsan yahay inuu noqdo labada dhanba wallaahi waa ku badan tahay maalmahan dambe hadda waxaa soo batayba waxa la dhaho maaragtay masaafaysi qofka in gabadha inta laga wado meel 90 kilomitr camal la geeyo aabihii oo joogo sidoo kale walaalkeeda oo joogo in gabadhii saas oo lagu nikaaxsado xoogaho waxaabay diiniyan maaragtay diinta xataa ma ogola taas waxaa lagu gaari karaa markay isfahmaan labada dhan oo wiilka iyo gabadha markay isfahmaan kadib maaragtay markay ayaga heshiiyaan waalidkii ay u tagaan dhahaan aniga waa isoo aragnay waxaan rabnaa inaan isguursano
waalidiinta u sheegaan taas barakada ay ku jirtaa dhibaato weyn aan laga dhaxlaa kaas dhimashada iyo waxay ahayd qodbasirada wax weyn ah oo waxa ka yimaado oo waxay ahayd waalidkiisa raalli ku ahayn oo niyad jab ay ka qaadaan hay'ad waxay saraali ku ahayn la sameeyo Soomaahay gabadhay ku tasheen intaas isoo tagceen ku soo diir beeleen ah habi madaw la waayay teeda kala maashada niyad jab iyo waxa ka dareemaya hay'ad gabadhay kalsoonidaas badan ku qabeen in ay qiyaamto kali dareemaya waalidku marka guurkaas ma naqan karaa guur lagu waa guur lagu waa ma noqonayo geedka ord lagu fuulo degdeg ah looga degahay Soomaalidu tiraa hay'ad kaas guur lagu waa noqon maayo hadii lagu waarana ilmaas ilma fiican ma noqdaan aniga horta jooski hadii aan ira hay'ad gabadha in aniga soo shaqaansada jecelahay laakiin waalidkay wuxuu la jecelahay badanaa ma diiday kumaana afqaysheen laakiin kalsoonida aan leeyahay waa in hay'ad aniga gabadha shaqaansado waxaan leeyahay qaar dhalinyaro la wada yahay inta dhalinyarada waxaan gaar ahaan u soo jeedinayo hay'ad doonashada iyo waxaas in la iska dhaafo kuwa hadda ku dhiranayna inay gadaal ula noqdaan oo waalidkooda wax walba u bandhigtaan hay'ad waxa fiican guur wanaagsan oo waalidkaada iyo labada waalid ku qanacsanayna fiican wallahi niyo guurka oo waalid karaalay ka ahayn horta waa dhib badan yahay dadkeena badanaa haddana waxaas way sameeyaan ani hadda guur oo raali waalid ka ahayn inaa gelin horta ilaah ka rajeyna alxamdulillah laakiin guurka waalid karaalay ka ahayn ma fiicno in la iska dhaafa rajeyna dhibaato badanaa lagala kulmaa taa waalidka marmar qaar inuu ku habaalaa laga yaabaa habaarka kan afka waxaa ka daran kan marka amsu waxa gudaha adiga hadduu ku dhibsado uu ku dhibsado maano in waalidka ku dhibsadana ma fiicno marka guurka waalidka raalinka ahayn guur fiican ma wallaahi miyo dhacdooyinkaas way jiraan waa arkaa guur aan raalinka ahayn waalidka wax badan waa arkaa laakiin dadkina iska dhaafaana rajeyna insha allah wallaahi wuxuu ka dambeeya adiga dadkan jecel jecel iyo wax qof waalidkee dad qaar waxay aaminsiyiin oo anaa kuu ka ahay qof oo hooyadaa kuu keentay waxaa ka fiican qof aada as jeclaatay in waxaas laakiin muhiim seen beri dadka waalidka ee kula rabaan dadkaasaa duco iyo banaag ku jira wallaahi qof walba horta qofka guursanaya hadda ma yaqaano laakiin qof hadduu waalidka kuu keeno qof oo qofkaana kula jeclaada inaa iska aqbasho aa fiican dadka badanaa waxay dhahaan qof waalid ii keeno marab laakiin ma fiicno aan dadka inay waalidka amarkooda qaataan rajeynaa aa kula talinaa